السلام عليكم سودو هذا صاحب عيال مانتا وحن ندين شرح دونا فيلم اكشن ادغال كوبان او صوب هاي سندي لابد كون تبني سيالكي ايوان كيسوني هاي كول دي بارسويت هادابا داو او تحدر نيلس كوكسمان او اه درول غاري حمول يحاسكي سجريس وحسين نبدا اوغنو لهين مغالا ذكي هو لمانا هن بدنا وحا صوب وغدا ويلكو ذا كارل كاسو كشقيا البوركا كوكسمان وحقوق قولستي موادن كوفي عن وضنكا لكن فرحدي سو هبين كات مسي وارين سببتو اه ويلكيسا اولاسو على صاحبكيسا دانت ايا لأفضوبتي برعدي انتي سي سعودين ايا اي كارل كدرين دروغا حد داف اه تاسو كنتا انو دنتو حالك دانت ايو صورتك شي انو بحصدو دينا عكاية فايكين او اه نين دروغا دك جنعصدا ايا ويلكيسا رايان كلتا لنا يي انو دلو اردي والبا او سكول كوليبا لكن ويلكان يري او اه مدنا بطون ايا ابيسا كديدي كوكسمان اي جريس وحالوسو شاقي جيري دا ويلكو دا دكتور كوحو شاقي ان كارل او دنتي دروغا حد داف اه او استعمالي لكن والد كيسو ما يسان رميسان وركان صوبتو اوحي اوغاين انو سان دروغا استعمالين جريس اه داي امرغوتي وحينا كوكسمان كو عاناناتي انو وحسمهيو اساقو كوحن جيري دا ويلكيسا ايو اسكو داي انو نختي سدلو لكن وحاسو لحق لاي دانت كاسو بخار كان كلو مناي تان ايد عدس وحسي قير الله اوغا شاكينا اي واحد عاي وحون ابو اشاق ان جيري دا كارل ايسان ساوبين دروغا او اسكيسا استعمالي isoo ka xanaaqsan waxa wiilkiisa ku dhacay ayuu daanta weydiiyay inuu u sheego magacyada iyo halka laga heli karo dilayaasha wuxuu helay warbixin ku saabsan nin isbiido la yiraahdo oo gacan ku dhiilash ku jiray wuxuu u tagay isbiido oo wuxuu wax ka weydiiyay geerida wiilkiisa laakiin ninkan waa uu inkiray inuu wax ka og yahay wuxuuna bilaabay inuu aabaha u caga jugleeyo isagoo u sheegay inuu meesha ka tago balse Coxman ayaa ninkan madax ku dhuftay markuu soo toosay ayaa Coxman uu mar kale jirdilay ilaa uu u sheego inuu u shaqeeyo xarfaan lagu magacaabo Limbo kadib markii uu warbixintan ka helay Coxman ayaa ninkan dilay wuxuuna meedkiisa ku tuuray wabiga intii uu Ryan iskuulka u sii waday ayaa Viking wuxuu ogaaday in Isbido oo ahaa nin isaga u shaqeeya la weysan yahay kadib markii uu Isbido ka takhalusay Coxman wuxuu Limbo ugu tagay goobtiisa shaqada waana uu jirdilay si uu uga helo macluumaad ku saabsan hoggaamiyahooda kadib waa u toogtay wuxuuna meedkiisa ku tuuray wabiga si la mid ah sidii hore markii uu guriga ku soo laabtay wuxuu la kulmay xaaskiisa oo caraysneed dhinaca kale gurigii Viking waxaa soo baqday xaaskiisii hore oo ah Ryan hooyadiisa waxay sheegtay inay rabto inay wiilkeeda ka xisato isagoo waa uu ka diiday wuxuuna siiyay xoogaa lacag ah si ay uga tagto laakiin iyadu ma rabto inay lacag qaadato inta uusan ugu dambeyn iyadu qancin ayaa Viking waxaa loo sheegay in Limbo la la'asan yahay wuxuuna markaas bilaabay inuu canaantaragiisa isagoo u sheegay inay baaritaan sameeyaan si ay u ogaadaan wax jira dhinaca kale Coxman wuxuu sii waday ugaarsigiisa wuxuuna dilay gangistar kale oo lagu magacaabo Santa kaasoo ku lug lahaa afduubkii wiilkiisa loo geystay markii uu guriga ku noqday wuxuu ogaaday in Grace ay guriga ka tagtay kadib markii ay ka dareentay inuusan la murgoon geerida wiilkooda kadib markii Coxman laga tagay wuxuu booqday guriga walaalkiisa Brock Coxman kaasoo gangistar hore ahaa wuxuuna u sharxay wax jira Brock ayaa sheegay in gacan ku dhiglayaashu ay Carol ku qaldeen Dant kaasoo Viking dahab ka soo xaday maadaama Brock oo Viking aabihiisa la shaqeyn jiray wuxuu sheegay inuusan arrintan dhexgeli karin Nels Coxman wuxuu daaha ka qaaday inuu rabo inuu Carol u argudo balse Brock ma aaminsano inuu dil geysan karo sababtoo ah isagu waa nin nabad jecel isla waqtigaas Viking waxaa loo sheegay in Santa sidoo kale la la'asan yahay isagoo la yaaban in saddex nin oo kooxdiis ka tirsan isbuuc gudaheed lagu waayo ayaa uu ka shakiyay inuu ka dambeeyo gangistar kale oo ay xifaaltamaan kaasoo lagu magacaabo White Bull Viking wuxuu kooxdiis u sheegay in White Bull iyo aabihiisu ay wada shaqeysan jireen laakiin markii dambe White Bull ayaa dhinac u baxay waxayna ku heshiiyeen inaysan isku xadgudbin wuxuu u maleeyaa in White Bull uu heshiiskan ka baxay wuxuuna go'aansaday inuu cashar u dhigo sida uu amrayba kooxdiisu waxay soo afduubteen nin ka tirsanaa gangiskii White Bull waa ayna jirdireen si ay macluumaad uga helaan maadaama uu wax sheeg waayey Viking ayaa xanaaqay oo ninkii dilay isagoo aan ogeyn in ninkan uu yahay wiilka keliya ee White Bull ifka u jooga saraakiisha booliiska magaaladan oo kale ahaa Kim Das iyo John Deeb ayaa helay warbixin ku saabsan dilkan waxayna filayaan inay tani keenayso dagaal u dhexeeya laba koox oo gaangistara ah taas oo caqabad ku noqon karta nabadda magaalada gurigii Brock wuxuu walaalkiisa Coxman u sheegay in Viking magaciisa dhabta uu yahay Trevor Calcott Coxman haddii uu rabo inuu ninka dilo waa inuu shaqaaleysiiyaa gacan ku dhigle xirfad ah kaasoo lagu magacaabo Eskimo oo shaqadan ku takhasusay kadib markii warkaas loo sheegay Coxman wuxuu tagay Eskimo wuxuuna geeyay qolka hotel u dhowaa gurigii Viking wuxuu siiyay kalabar lacagtii ay ku heshiiyeen laakiin Eskimo ayaa biskoolad la soo baxay wuxuuna ninkan mooday booliis kadib markii uu hubiyay inuusan booliis ahayn ayuu lacagtii qaatay
balse wuxuu u tagay Viking isagoo lacag ka dalbanaya si uu u sheego macluumaadka qof rabay inuu dilo. Lacagtii uu dalbaday ayaa koomkiisa lagu wareejiyay, wuxuuna sheegay in Coxman uu doonayo inuu dilo. Viking wuxuu qofkaas u malaynayaa Brock Coxman sababtoo ah aabihiisa ayuu la shaqaysan jiray, wuxuuna filayaa inuu cadowtooyo u qabo. Isla markii uu Eskimo macluumaadkan ka helay, Viking ayaa ka xanaaqay in lacag lagu xujeeyey, isla markiina waa uu dilay ninkii. Intii ay meydkiisa bannaanka u soo jiidayeen, ayaa Coxman wuxuu baarayay macluumaad ku saabsanaa Viking. Viking wuxuu tagay gurigii Brock, wuxuuna ka dalbaday inuu soo raaco. Intii ay baabuurka saarnaayeen, Brock dil ayaa loogu cagjuguleeyey isagoo la weydiinaya sababta uu dilay xubno ka tirsan kooxda Viking. Markaas Brock oo ewelba kansar la ildarnaa ayaa go'aansaday inuu walaalkiisa badbaadiyo isagoo dembigan dusha saarnaya, wuxuuna sheegay inuu raggiisa kas u dilay. Kadib markii warkan laga dhageystay, Viking ayaa ninkan odayga ah u dhameeyey. Dhinaca kale, White Bull oo ahaa hogaamiyihii kooxdii kale ee gangiska ayaa aad uga murugooday geerida wiilkiisa, wuxuuna kooxdiisu sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu Viking kula jiray iyo in wixii maanta ka dambeeya ay ugaarsan karaan Viking iyo gangistaradiisa. Kadib markii uu ogaaday in Eskimo uusan wax bedelin, ayaa Coxman wuxuu kor kala socday gurigii Viking, halkaas oo uu ku arkay wiilkiisa oo iskuulka isku diyaarinaya. Kadib markii uu Brock dilay oo uuna ogaaday in White Bull uu tallaabo qaadin, ayaa Viking uu go'aansaday inuu dib ula heshiiyo. Wuxuu dilay mid ka mid ah ilaaladiisa, wuxuuna kooxdiisu ku amray inay White Bull madaxiisa hadiyad ahaan ugu geeyaan. White Bull wuxuu goor hore gangiskiisa amray inay Ryan iskuul ka soo afduubtaan, laakiin wuxuu u sheegay inay yara sugaan maadaama uu soo wacay Viking. Viking wuxuu soo diray nin waday madaxa ninkii uu hadda dilayay, isagoo u sheegay inay ciqaabeen ninkii wiilkiisa dilay, waxayna ka dalbadeen inuu heshiiskan ka bixin. White Bull ninkii ayuu hadiyadda uga mahadceliyey, waana uu dilay isagoo ku adkaysanaya inuu keliya rabo inuu dilo wiilka Viking. Isla waqtigaas, Kim waxay xaqiiqsatay in Carol uusan u dhiman darooga xad-dhaaf ah, oo ayna sidoo kale Dante ee laboorka iskala shaqayn jireen. Waxay booqtay Coxman iyadoo u sheegaysa in Carol uusan u dhiman darooga xad-dhaaf ah oo uu isticmaalay, waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo inay baaraan xaqiiqda jirta, balse waa uu diiday isagoo sheegaya inuusan caawinaynin maadaama uu wiilkiisa goor hore dhintay. Kadib Coxman wuxuu tagay iskuulkii Ryan, wuxuuna u sheegay in aabihiisa uu soo diray si uu u wado. Ryan oo aan ninkan horey u arag ayaa markii hore cagajiidayay, balse Coxman ayaa ku qanciyay inuu raaco. White Bull raggiisa ayaa cunugii ku arkay iskuulka dibaddiisa, waxayna bilaabeen inay ciirsadaan, balse waa ay gaari waayeen. Viking wuxuu maqlay war ku saabsan in wiilkiisa la weysan yahay. Kahor intuusan raadin, xaaskiisii hore ayaa timid, waxayna ku canaanantay inuu Ryan isaga dhibkan u soo jiiday. Wuxuu sheegay inuu wiilka la afduubtay, balse wuxuu u xaqiijiyey inuu soo wici doono qof madax furasho ka rabo, kadibna uu sidaas wiilkiisa ku xorayn doono. Dhinaca kale, gangiskii White Bull waxay fariin ku arkeen taleefankii ninkii ay dilayeen, waxaana fariintan soo diray burcad kale oo hotel joogay. Isla markiiba intay u tageen ayay isagana dileen. White Bull iyo gangiskiisa goob kale ayay tageen si ay u nastaan, halka Coxmanna u yimid gurigiisa isagoo Ryan la socda. Ryan wuxuu ninkan weydiiyey qoyskiisa, wuxuu u sheegay inay qoyskiisu la joogin. Coxman ayaa wiilkan ula dhaqmay si wanaagsan, wuxuuna ka codsaday inuu hurdo qolkii Carol. Kadib wiilkii yaraa ay u sheekeeyey la uu ka hurdo. Intay sugayeen howlgalkooda xiga, White Bull wuxuu weli qalbigii ku hayaa wiilkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu u argudi doono. Dhinaca kale, gurigii Viking waxay raggiis u keeneen nin ka shaqaynayay iskuulkii Ryan, wuxuu daha ka qaaday in Coxman u kaxistay Ryan. Viking wuxuu aqsaday inuu Brock Coxman ku khaldamay iyo in ugaarsadaha dhabta ah uu yahay Nels Coxman. Markaa Coxman wuxuu wacay Viking isagoo u sheegaya inuu keligiisa yimaado si uu wiilkiisa u wato. Viking iyo kooxdiisa waxay soo weereen gurigii Coxman, balse qofna waa ay ka waayeen sababtoo ah Coxman iyo Ryan baabuur weyn ayay markaas ka haysteen. Booliska ayaa ka hor imaaday, wuxuuna Coxman booliska u sheegay in Ryan uu awoow u yahay. Waxay weydiiyeen inuu ka warqabo baabuur badan oo gurigiisa hortaalay. Coxman wuxuu fahmay in Viking uu yimid. Intii ay guriga baarayeen ayay arkeen magaca shirkadda baabuurta xamuulada, waxayna go'aansadeen inay meeshaas tagaan si ay Ryan u soo helaan. Intay Viking iyo kooxdiisu meesha socdeen ayaa mid ayaga ka tirsanaa oo macluumaadkan u gudbiyey gangiskii White Bull. Coxman wuxuu lif ku qabtay Viking si uu u dilo, balse waxaa qasay Ryan, wuxuuna dib ugu celiyey gudaha si uu u nasto. Mar kale wuxuu isku dayay inuu Viking toogto, laakiin fursad ma uusan ku helin. Waa la qabtay waxaana loo geeyey Viking. Waxaa wax laga weydiiyey Ryan, balse inta uusan Coxman waxba sheegin ayaa White Bull iyo gangiskiisu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay burcadii toogtaan. Dagaalkan u dhexeeyey labadan gangis ayaan waxba la isku reeban, wuxuuna galaabtay badi noloshooda. Viking wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiin Coxman ayaa wish ku istaajiyey baabuurkiisa, halka White Bullna u toogtay. Intii uu meesha ka tagayay si uu u baxo, White Bull ayaa Coxman gaariga ka daba koray.
booliska ayaa goobta yimid waxayna arkeen Viking oo nafta ka sii baxaysa halka Ryan uu ku ciyaaray cagaf-cagaftii. White Bull wuxuu fahmay oo uu ku qanacay in Coxman uusan dambiil ahayn. Qorgiisa ayuu hoos u dhigay oo meesha ayay ka tageen. ugu dambeyntii ninkii ugu dambeeyey ee gangistaradii Viking kaasoo baarshuud watay ayaa kusoo dululacay baabuurkooda waana u dhintay. intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. furo gambaleelka honorable like si aad u caawiso kanalka. waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.